dhigaan caadiga ahayn oo ay isugu yimaadeen ama ay ka soo qayb galeen mudanayaal 7 xubnooda. Golaha deegaanka degmada Gabiilay oo maanta Arbacada 20ka Sebtembar yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn ayaa ku ansixiyay miisaaniyad sanadeedka 2023. Kalfadhigani oo ay ka soo xaadireen 7 mudane oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha deegaanka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dawladda hoose oo ka soo qayb galay ayaa waxa ay goluhu ku ansixiyeen cod gacantaag ah miisaaniyad sanadeedka 2023 kaasi ay ku shaqeyn doonaan golaha deegaanku. Maayirka magaalada Gabiilay ahna duqa magaalada oo faahfaahin ka bixiyay miisaaniyadda 2023 ee ay maanta golaha ansixiyeen ayaa waxa uu yidhi: fadhigan caadiga ahayn oo ay isugu yimaadeen ama ay ka soo qayb galeen mudanayaal 7 xubnooda waxa aanu ku ansixinay miisaaniyaddii 2023 iyadoo mudanayaasha fadhiya golaha aanay jirin cid ka aamustay iyo cid diidatoona dhammaan 7 xubnoodba isku raaceen ansixiyeenna miisaaniyadda 2023. Miisaaniyadda 2023 waxay kaga duwan tahay laba arrimood miisaaniyaddii 2022-ka saa ka warqabtaan hoos u dhaac dhaqaale oo 40% sanadka 2022 degmada ugu yaraan ka dhacay hoos u dhaca dhaqaalaha oo inta badan ka yimi dakhliga ka yimin jiray kastamka kala bayd waxa uu sababay runtii in mashaariica fara badan oo 2022-ka noo qorshaysnaa aanay fulin hoos u dhaca dhaqaalaha awgii. Saa daraaddeed mudanayaashu waxay isla garteen maadaama priority ay yihiin mashaariicaha baaqday ee miisaaniyaddii 2022-ka in loo wareejiyo 2023 iyadoo mashaariicaha sanadkan 2023-ka aanu odorosnay ay u badan yihiin 57% mashaariicihii sanadkii hore 2022-ka baaqday. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda aanu maanta ansixinay waxa weeye 9.3 bilyan halka ay miisaaniyaddii hore ee 2022-ku ka ahayd 5.4 bilyan. Faraqaas runtii waxa keenaya hoos u dhaca dakhliga degmada ku yimiday iyadoo weliba gola deegaan ahaan aanu samaynay dadaal badan oo aanu ku dhadhaweynayno si muxuu ahaa dakhliga oo aanu dardar gelinay dakhligii lokalka ahaa si gaabka loo dhaweyn karo. Marka runtii aad iyo aad xilibaanada ugu mahadsan yihiin miisaaniyaddeena 2023 kuna saasay ansax ku tahay. Dee waxay noo yaala shaqo badan oo ah inaynu hoos u dhaca sidaynu uga soo kaban lahayn aynu furigeedka loo islamarkaana fulinta mashaariicaha iyo shaqada joogtaynteedaba aynu gacmaha isu qabsanno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku mahadcelinaynaa.